aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anagu adaaye magaca wafdiga iyo magacaaba haweentii kurmiyo oo dhan oo daafaha dalka joogta soomaalinta gobeen sharafta leh milgaha leh ee aan loo kala arin rag iyo dumar caruur iyo ciqoole sheekh iyo shariif ee maanta taageerada milgaha leh ee xoogga leh ee nagu taageersay nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. halkan hadalka nuxurkiisa waa la yidhi laba qodob baa taaban oo yaryar, mid waxaan ka oran barnaamijka xisbiga, midna waa taariikh yar oo xusuusa. cabdifajar baa waxoogay taariikha dib u raacay maalintii la xidhay ismaaciil cali abuukor iyo cumar carteen oo suu sheegay runtii ahaa annagoo dhallinyaro ah waxba warwahayna oo kacaankii jibaysan nagu yidhi waxbaa qaldan iyagoo dalka xeelka u sarreeya haya. waxaanu ka mid ahayd qoladii ay qalinka ugu bilaabeen in dhibaata jirto oo dalkeedu dulban yahay oo dowladnimadeena dhacan tahay. qoladii arifka noo qabatay bay ahaayeen iyaga iyo tirashaqada. taarikhdayaasi rabnaa dibadiyo midoway ka abuurtay labadaba annagu qoladii gudahaanu ahayn waxa qalinka noo qabtay oo cartay iyo ismaaciil cali abuukor iyo tiro shaqaynaysay qolada dibadaha qolada dibadahana xasan wadaadii iyo maxamed cilmi iyo nin kale xasan ciise jaamac iyo bay ahaayeen. marka labada dhinac dibadda iyo gudaha bay jirtay annagu tegay tii gudaha baa xoogaa maalintii habeenkii ismaaciil la qabanayay la qabtay waxaa la joogay dad badan laba nin oo ka mid ah saddexdii habeenkii la toosiyey. waxay ahaayeen oo gidaar kaga soo buuday waxay ahaayeen labada aniga ii yimid cabdiqays iyo cabdilaahi askar. iyagoo hiftaan iyo kibiyana waxay ahaayeen la qabay in cali abuukor kolay in cabtaan waa lahayaa si ula ogaada dabeeta abuurtii markii waagi bariyey aniga yo ninka lahaada cabdilaahi jaam samatar oo markaa madaxii ahaa uu xafiis ahay ayaa la yidhi aynu soo eeg madaxa jeclmiya caruurtii gurigeena cali abuukor wuxuu ku dhowaa madaxtii un ka soo jeeyey dabeetana gaariyamoo allahaa ku iraashi labaa daqado ulan kaxaysan gaarigaa waday markaa gurigiisa iskuul oga jira allaha cagaaran baa looga leexan jiray. markaan si leexdo cabdilaahi jaam u imee weynaada wuxuu waa joog ha leexan gurina waa la ilaalinayaa. markii uu degee soo degay wuxuu fadhi adigoo daaqadaa yarka iga eeg markaa telefoonadan imikeen oranya waa lagu soo socday joogna maanaan ahayna cabdilaahi isu joogin uu guri garaacay. markuu garaacay ee iriddii hore la furay ayaa afar nin oo laba dilay koofid casran tahay laba dhar cad ahay ku soo booday toban sano xabsi u dhaway markii bay ugu dambaysay. cabdilaahi jaam sadr maanta in loo ku nooliyaan malaynayaa aada suwanaale marmaaga ku arkay intaasi waa xusuus oo farjar baa wax la dhaqaajiyey. qodobka labaad qodob baan ka soo qaadanayaa barnaamijka xisbiga ku aadan dhallinyarada maadaama dhallinyaradu noogu badan tahay had iyo jeerna ay wareeraan oy kulba xisbeenan u yaacaan oo maybxaan aloo hayaayo waana lagu guuraya ayay idhaahdaan baa doonaya dhallinyarada rag iyo dumar baa inaan in yar ka idhaahdo barnaamijkayga xisbiga. dhalinyarada waxaanu doonaynaa intaynaan kala cabanba aydaan odayaashiina madaxdiina ka caban inaan isla fahmno baahida jirta iyo sida loo daweynaya. haddaynaan taa isla fahmin dee isla afgaran mayno. barnaamijka xisbigu wuxuu abaarayaa dhalinyarada maxaa dhibaatada jirta si looga baxaya. qodobka koobaad waxa la yidhi dadku waa inay isfahmaan. haddaba ilmo kastoo dhasha qof horoo dhashayba oo isku dala oo isku aafo oo isku diina way isfahmaan. ina yar iyo dhali gabar kasoo dhalinyaraan qoys bay ka soo qortay dhowr wax baynu ka midaysannahay. waa diinta islaamku nagu soo barbaariyey, waa dhaqanka wanaagsan ee ah dadka waxtar oo waxa yeelin akhlaaq yeero waxaas wuxuu ee ka bayn waxaas u wanaagsan ee ka bayn
inta waynu ka sibanow waa inta ku wada soconayno ku wada noolahay ila hadii kale isbana af garaneen qolobka labaad inanki ilmihi dhashay inanka amaynta qoyskii uu ka baxayaado jaarki iyo mustaqbalka marnaya haddii magaalo tahay inay jeesto xafad iyo bas ku dhaqan qoliyaan isfahmayaan haddii mi tahay inta isbuheerka yihi marka waxaynu taaganahay marxalad Soomaaliland qofki markuu koro ee uu dhaqankii muhiimka ahaa ee ka midaysan socdo ee uu ki reerkana gaaro barnaamijka iyaga waxa ka uga waxa dhiman in dhalinyarada la baro wadariyadii oo uu dalka barto oo uu aamino ayaa ka dhiman waayo taa qoyska ma bari karo in yar buu sheegi karaa waxa weeye in manhajka iskuulada iyo tacliinta bilowga ah marka diinta la baray dhaqanka soomaalida la baro waa in lagu xusiyaa wadariyadii marka la qaadaya heesaa nimcaa jirta ku keen dhalinyarada inta badan waxaa jira aalada calooshiisu ka arkay waa qof dhar kuma hadlaya waayo inanka maanta burca jooga ee ku nool xaafadda Oktoobar amaynta joogta ee arkaysa stadiumkii agabsay oo dursan oo xashiishnaag yaallo hadduu ilaahda ku noo sheegaya waxaan wax joognaaya heesta ka sheegaya iyo dalkeenu waa barwaaqo wuxuu qaadanayaan riyooy laakiin qofka heestaa sameeyey ama odayga waaye aragga ama ninka hogaamiyaha ah ee ilaa dalkeenu waa barwaaqo oo cidinimo dhaata isna muxuu arkayaa wuxuu arkayaa marka hore dhulkeenna oo uu ka qiyaasayo ilaa calowla ilaa iyo lobii caduusaa weegaya dabeetana wuxuu eegayaa ilaahay khayraadka uu siiyey waxaan u daydayaa dadkii la soo bixi lahaa ma jira caalamka dad dalka wax laga soo saara masalan wuxuu eegayaa haddaynu meel kaaba ka soo qaadanno xeebteena 700 inuu ugu jiro kaluunka ugu khayraad badan inay baddu leedahay macdantii inay baddu leedahay shidaalkii oo caalamkuba soo eegayo in kaluunka ku jira uu afrika qaybteeda ugu badan malaayiintooda quudin karaayo marka wuxuu arkayaa barwaaqada taalla iyo dadkiisii oo garanaya wuxuu arkayaa dhulkeenna kulul ee xeeb leh ee buur leh inuu ilaahay macdan iyo bitrool iyo gaas ba gariyey oo 1906-kii kambanigii la odhan jiray stadium vacuum ee Mareykanka ahaa uu ka soo saaray oo ku xidhay ceelashii bitroolka ahaa awrgoogeys iyo dhagax buure iyo haddii aan la yidhaahdo xeebta badankeedoona oo ilaa maanta 6 sano ay lagu laalahay talada kula soo bixinay wuxuu arkayaa hawdka iyo maanta adduunku wuxuu u baahay waa brotein waa hilib waxay u nahay dadka barwaaqada maanta haysta ee qof waliba inteena badan 2 cisho ama maalinta maru hilib cuno iyadoo oo la hubo China oo bilyan ah iyo India iyo Masar oo 100 milyan ah iyo Ethiopiada in laga yaabo qof hela bishii ama 2 bilood hilib hadduu dhanamiyo uu yahay taajir oo dhergay inaguna maamul baanu joogno hadda barwaaqadaas warka ayna kale waa barwaaqada ee ogaada dhalinyaradu waa arkay marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay hawshaas tacab ugu soo saaro tacabkaana hay'ad loogu yeero iyo dowladina caawisa iyo hebelo loo kaalay ilaahay iyo xoogeyna iyo taladeenna iyo cid kale soo saaray mayso markaa su'aasha aan weydiinay dhalinyarada waxa weeye barnaamijka xisbiga kubiye war ma innaga tacabno oo midinta oo soo saara barwaaqada u bareena oo gacmaheena oo murxa iyo midid iyo dhibaato marra si ay caruurteena dambe iyo qarnideena dambe u barwaaqoobaan mise inaguna calaacaliyo taariikh baynu haynaa oo kuwa inaga dambeeyana faqriga gaajo ku jiraan labadaa sabaaradu barnaamijka xisbiga kubiye isweydiinaya waxaanu qaadanay oo idinku baaqaya dhalinyaroy inaynu tacabno oynu sharafada qaadanno oynu dhagaha jafno oynu gaajada u bareenno oo aynu dalkeena wax kasoo saarno sidaynu uga soo saarnaa baa taalla dhaqaalaha ugu horeeya waa fikradda iyo maskaxda maaha lacag waxaanu ku fikiraynaa inaynu soo socelno wax laa shaqo qaran oo maxaa looga jeedaa dhalinyarada joogta halkaynu ugu bareyeysa iyo kuwa jooga kuwa halkaa u galbeedaysa in laysu keeno oo la abuuro shaqo qaran oo maxay ah tuciidan maaha shaqo qaran oo beeraha caalamka hore u maray haddaanu beeraha wax ka soo saarin weligii dal hore u maro oo ma gaaro warshadayn haddaanu cunteedsala soo bixin dhalinyarada waxaan leenahay caqli ma aha inaad hawsha adduunka ugu adag ee ugu halis badan
ee ugu mustaqbal yar ayay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u bareenaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa maxay waa suudaalka ama waa tahriibka taariikhdu waa shaqo la garto ugu hawl badan ugu gaajo badan ee weliba ugu khatar badan ee boqolkiiba kunta naftaada aad ugu mareynayso ma dhibaato ama noolaata haddaad ka baxdo dhibtaa magafaha iyo saxaraha iyo badda haddii ilaahay ku dhaafiyo waxaad tagaysaa dad dalkoodii xidhay oo shaqadoodii xidhay oo aqoontoodii xidhay oo saad wax uga heshaa si kastoo daashtaa intay boqolkiiba toban waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka yar waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka khatar yar waxaad ka cararaysaa mid taa ka mustaqbal wanaagsan oo ah hadday kolay dhibaato ku tahay waar dalkaaga inaad ka shaqayso ku dhibaato su-aal kale dhalinyarada baan isweydiiyey barnaamijka kulmiye su-aal kalaan isweydiinay shaqadu mayadaa jirta oo dadka u yeerto taa shaqaahayaa iyo kaalay mise dadkaa shaqada abuura baan isweydiinay dadkaa shaqada abuura shaqaha laygu yeero abuuradu oo maxaa ka yar haddii maanta dalkeenna wadooyinka magaalada dhexdeeda bal u fiirsay inaan waliba isagoo xaragoonaya hablo wa shaqeeya waana ku mahadsan ee hambayro inaan waliba shantay kacdaa reerkooday u shaqaysaa hadday biyo fog yaridaa soo dhaamisa hadday xaabad furtayada soo qaada reerka iyada quraacda u samaysa kabacdi bay iskuul tagtaa kanay walaalayada jiifaan dharkay u kaawadaysaa cuntada u karisa iyagoo galaas ka wada yimid habluhu alla hadaaye waa dhigtaa shaqadooda rag alla hadda burca jooga inan kastoo burca jooga xaafaddu ka soo galaa aroorti iyadoo dhagaxa iyadoo jara iyadoo dariiqa gurigoodor maraa uu jeexayaha aabbihii da'ah ama ayeydii oo dhalay ay ka soo tallaabayso iskuma dayo inuu afar dhagax jarkaa guriga si aanay aabbihii ayeydii ugu gufin isagoo surwaal sinaa ku dhajan leh oo aad muddo suu socdo qoof sawaaban oo foodeer la baxay oo aanan garanay xarragada meesha u wado ayuu suuqa yimaadaa dabeetana ama internetku galaa ama madaxdu ka sheekeeyaa kulmiye taa aqbali maayo dhalinyarada waa isu ururinaynaa dabeetana tacab baan u gelaynaa dhaqaalo badan oo u hayno waxaanu doonaynaa inay abuuraan dhaqaale mustaqbalka iyagu way caruurtooda u ah iyo kuwa ka dambeeya u ahayaan mar nolbana se inuu diyaar fadhino war yar yaalleh waxaanu bilaabaynaa in lagu dhigo iskuullada iyo meelaha la isku yimaado wadannimada iyo dalka sida loo wadanayahay oo inanka burca jooga aanu burca ku ekaa oonin weliba igu odhan burcada galbeed iyo burcada bari wax la maqli kara maaha burca waa bur waxaan doonayaa inanka burca ku dhashay inuu ceer gaabdegi karo oo bura degi karo oo uu boorama leeyahay oo inuu mid walba degi karo uu wax ka qabsan karo ay niyaddiisa gasho loo caddeeyo oy dowladduna taa hawl ka qaadato si dadku wadaryadu yeesho ka gudba magaala magaalada iyo gogolka maanta jooga taasaan u socon barnaamijkeena uu yaalaa waa ardayda akhriya ciddaan u soconaana waa dhalinyarada waayo dal kastaa wuxuu qaybsan yahay laba meelood da' mustaqbal kale oo ay la taabaro iyo da' gabado u baahan in la xanaanayno haddaynu maanta tabar weynayno iyo dhaqaale aynu weynayno da'deenna waaweyn xanaanayno haddaynu taag weynay agoomihii iyo naafadii islamina xanaanayno haddaynu taag weynay culimadeeni iyo raggii dalka ugu qabtay inu xanaanayno dee ma noqonaysa inu taas ku sii jirto haddaan kuwan xanaano waaye dhalinyarada waxaa ka doonayaa inaan geliyo hawl ay kuwa dambe xanaano ku helaan taasaa inoo badana wasalaamu calaykum.